مقالة مدحضة قبل كسناجة عير قابو واحد لنيردي إذا ساميي شغل آنا تاسيو أي إن مدايبة كعملي سي شغل آن تاسيو سامي سي قبي أهم بعد لنيردا يدو هذا أركي سيد لنيرفر بدن وكوضا شيكي سني سا قوبها مخاحيها يسيدو كلي قوبها أي بلشدو كو كلمان وحنك لنيردا سي كم وقتا إن آني وح عملها هين يغو كو دعوودا إن هبكي شغادة لوسو حييسين تري مركا لدون يشغالي آن هاتن لو shaqaalaysiin waxayna qaar badan ku kaliftay arintaasi inay tahriibaan oo gabi ahaanba ka haajiraan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland qoraa maxamed saalax warsame ayaan wax ka waydiineyna balqaabka ay u saameysay shaqalaantu ama amalaantu dhalinyarada magaalada Xeer Gabo waad mahadsantahay Cabdiraxmaan walaal dhalinyartu si weyn bay u saameysay way haajireen dhalinyartii waxay saloogeen calafkoodii nasiibkoodii laba arimood baa loo sababayn karaa mid Soomaaliland ayay dhalinyarteeda kala sameeyeen oo amalaanta inta badan Soomaaliland way jirtaa mid labaadna caasimadii wadanka ayay ka fogtay Xeer Gabo oo wadalaanta oo runtii saameynaysa oo dheriga dushiisa hadii wax ka heli lahaayeen caasimadii Hargeysa wax soo dhaafaya ma jiraan hadii ahaan lahayd wasaaradaha oo shaqooyin qaata hadii ahaan lahayn hay'adii laftoodi dhamaantood waxay dabada salka ku hayaan in xubin kasta oo meel iyadu stakeholder isa oo mindida daabkeeda haysa iyadu cideeda ay wadato isla markaana ka faa'iideysanayso chaaniska iyadu marka gacanta ku hayso maxaa baad isleedahay ugu wacan sababta ugu weyn ee ugu wacan inaan dhalinyaradii markii ay wax soo bartaan ee ay dalkoodii ku soo noqdaan qaar badan baa jaamacadda dibadda ataga isla markaasina halkan bilaa camal ku noqda maxaa ugu weyn baad isleedahay oo sabab u ah walaal ugu weyn aan anigu taaban karaan dhowr jeerna wax ka qoray waxa weeyaan marka ay shaqooyinku soo baxaan waxa la sameeyaa film yar oo loo yaqaan in la sameeyo imtixaankii baa la gelayaa laakiin inta badan waxaanu aragnaa wax shakhsiyaad ku gaar ay wataan oo dad ay gaar ay wataan oo marka imtixaanka dhex fadhiya oo runtood aad soranayso inanka marka fadhiyay jaamacadda masterka sitay ayaa imtixaankii laga helay baad maqleysaa hadda Suudaan buu ka soo baxay wadamo kale uu ka soo baxay sida awgeed waxa markaba dareemaysaa in imtixaankan uu yahay film ama manaawaan la sameynayo isla markaana shakhsiyaadka markaa iyagu shaqada gacanta ku haya inay iyagu ay musuqmaasuqaan waxaa jirta in xukuumadda haatan talada haydeese madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shiinayo ay markii ay ku jirtay ololaha ku doodi jirtay inay dhalinyarada shaqo u abuurayso maxay ka abuurtay ka dhalinyaro ahaan ama shaqo idin samaysa anu wax saasaan umad aaminsani oo la tilmaami karo waayo dhalinyarta xilligu ugu badneed ee tahriibeen waa xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shiinayo oo wadanka haystay haddii raji jirto iyagaa joogi lahaa rajo la'aanta xukuumaddani ay sababtay dhalinyartii ay ku kaliftay wasaaradaha qaarkood waxaad ka dareemaysaa in wasaarad walba ay ku urursan yihiin shakhsiyaadka markaa wasiirkaasi uu ka soo jeedo dhalinyaro intee le'eg baa ka shaqaysa magaalada madaxda gobolka Sanaaga Xeer Gabo ama si ka hawl gasha bal isleedahay dhalinyartii gobolka xusoo baratay dhammaantood anigu inta badan boqolkiiba hal marka la yidhaahdo inta badan waxay fadhiyaan maqaaxiya sababtuna waxa weeyaan kow opportunities aan soo gaarin gobolkii oo gobolkii marka ay hadday abaalay garayn lahaayeen Soomaalilanta kale bayn karo Hargeysana gobolkii waa ka fog yahay oo caasimadii wax ka soo gaaraya ma jiraan kaasina waxa uu ahaa Maxamed Saalax Warsame oo ah qoraa ku nool magaalada Xeer Gabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Xeer Gabo.